kulanti wacan saaxiibyal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xasan sheekh oo wajihumo kala kulmay mareykanka iyo norway boobka damul jadiid ah oo caalamka gaaray villa soomaaliya oo looga digay ammaanka ajaanibta garoonka muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay xiisadda waddanka ayaan warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeynay xasan sheekh maxamuud ayaa wajixumo kala kulmay mareykanka iyo norway xilli u muuqato in isbeddel uu ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankeenna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa markan u muuqda in uu go'doon diblomaasiyadeed gelinayo waddanka xilli dowladihii caalamka intooda badan ay iska diideen dalab culus oo xasan sheekh maxamuud uu u diray dalalka reer galbeedka muqdisho wuxuu kula kulmay saraakiilka socotay norway iyo sidoo kale ee mareykanka isagoo kala hadlay damac cajiib ah taas oo keentay in qaarkood ay iska diidaan islamarkaana dib loo dhigay ballanqaadyo kale oo mareykanka soomaaliya horey ugu sameeyey haddaba haddii aan si kooban u eegno maxay tahay waxyaabaha xasan sheekh maxamuud uu kala hadlay mareykanka iyo norway maxay tahay se arrinta ay ka diideen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka norway andres krevik oo booqasho ku jooga caasimadda muqdisho kulanka ayaa looga hadlay xiriirka labada dal iskaashiga dhinacyada horumarinta amniga la dagaalanka ragicisada iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyey khawaarijta madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyey dowladda norway taageerada ay la garab taagan tahay soomaaliya dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo dowlad dhiska soomaaliyeed sidoo kale madaxweynaha wuxuu ku booriyey norway inay sii kordhiso doorka ay ka qaadato horumarinta wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada xasiloonida soomaaliya iyo gobolka intiisa kale dhankiisa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda norway ayaa bogaadiyey horumarka dowladda ay ku tallaabsatay gaar ahaan amniga iyo dowlad dhiska isagoo xusay norway ay sii wadi doonto taageerada iyo garab istaagga dowladda iyo shacabka soomaaliyeed dhinaca kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa qaabilay kusimaha safiirka mareykanka ee soomaaliya shini dikson waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xiriirka soomaaliya iyo mareykanka madaxweynaha iyo danjiraha ayaa diiradda saaray iskaashiga iyo istaraatiijiyadda ee labada dal waxaana dib u eegis ay ku sameeyeen siyaabaha kor lagu qaadi karo dadaalka wadajirka ah ee looga hortegayo khatarta argagixisada caalamiga ah intaasi waa xogaha ugu waaweyn ee lagu baahiyey barta villa soomaaliya hase yeeshee waxaa soo baxaya macluumaadyo kale oo sheegaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu kala hadlay norway iyo mareykanka in soomaaliya ay ku garab istaagaan dagaalka etoobiya aynu la galayno oo xadgudub nagu samaysay sidoo kale xasan sheekh maxamuud ayaa iska diiday dhambaal iyo fariin uga timid mareykanka oo ku aadan in wadahadal uula galo abiy axmed iyo in xiisadda gobolka la joojiyo sidoo kale arrinta tasuurka iyo arrimaha siyaasadda ee gudaha dalka ayaa madaxweyne xasan looga digay in faragelinta la joojiyo islamarkaana wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal iyo wadaxaajood sidoo kale musuqmaasuqa baahsan ee hareeyey hay-adaha dowladda soomaaliya ayay norway iyo mareykanka ku sheegeen in dhaawac uu gaarsiin karo dowladnimada soomaaliyeed islamarkaana mar kale ay abuuri karto xasarado xooggan oo ku aadan in soomaaliya dib ugu laabato xilligii burburka iyo baaba'a boobka damul jadiid ayaa caalamka oo dhan gaaray xilli ay u muuqato in dowladihii caalamka ay la yaaban yihiin halka dowladdan ay u socoto iyo sida wax loo wado iyadoo musuqmaasuqa xargihii uu goosay dhaqaalihii la aruursanayo dalkii ay ka jirto baahi iyo lacag la'aan saa'id ah taas oo keentay in caalamku uu dib u eego hannaanka dowladda wax wado iyadoo loo sheegay madaxweyne xasan in sidan aysan waxba ku soconaynin islamarkaana ay abuuri karto arrintan xasaro siyaasadeed oo xooggan iyo buuq xooggan oo soomaaliya mar kale dib ugu celin kara xilliyadii adkayd ee ay kasoo gudubtay dhinaca kale villa soomaaliya ayaa looga digay ammaanka ajaanibta garoonka diyaaradaha muqdisho xilli ay soo korordhitay shaqaaqada ka taagan garoonka aadan cadde taasoo keentay in laba maalin oo xiriir ah garoonka diyaaradaha aadan cadde wax duulimaada aysan ka digin ama ka bixin
isla markaana tani dhaawac u keentay nidaamka duulimaad ee dalka Soomaaliya. Xalane fariin ka timid oo loo diray madaxweyne Xasan iyo Bilaa Soomaaliya ayaa loo sheegay in marnaba aysan qaadan karin carqaladaynta howlaha shaqo ee dalka iyo in diblomaasiyiinta iyo dadka ajaanibta ah la dhibaateeyo. Waxaana looga digay Bilaa Soomaaliya in la joojiyo amarada iyo mu'aamarad kala duwan ee garoonka laga soo saarayo, taasoo dhibaato u keeni karta ammaanka iyo badqabka dadka ka degaya kana duulaya garoonka Dancadde, iyadoo saraakiisha xalina joogtana ay sheegeen arrintaasi dhaawac xoogan ay u keeni karto dowladnimada Soomaaliyeed. Xaaladda hadda way adag tahay, waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in Xasan iyo Xamse iyagoo ka jawaabaya warqadda ka timid Xalane ay qaadeen tallaabo degdeg ah oo arrintaas lagu xalinayo. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa waxaa dul hoganaysa fadeexad weyn kadib markii ay isku dayday in lacago u muuqda sharci darro ay ku soo rogto rakaabka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha ee Dancadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaana keentay in diyaaradihii ka shaqeynayay garoonka shaqo joojin ay ku dhawaaqaan. Wasaaradda ayaa shirkad gaar ah u xirtay mashruuc ujeedkiisu yahay lacag urursi iyo macaash qolo gaar ah, iyadoo shirkadaha diyaaradaha lagu amray inay system ay leedahay shirkadaasi ku shubaan xogta rakaabka kahor inta aysan safrin, iyada oo lagu dallacayo lacag dhan $9 cala qofkii. Lacagtan ayaa loogu talagalay in lagu shubo akoon ee leedahay shirkadda loo xiray mashruucan oo ay maamulayaan shakhsiyaad gaar ah, taasoo gogol xaar u ah musuqmaasuq aan geed loogu soo gaban. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay shaqadii ka socotay garoonka diyaaradaha Dancadde ee Muqdisho, iyadoo shirkadihiina gebi ahaan ay ku dhawaaqeen in shaqadii la joojiyey. Haddaba maxaa la gudoomiyaha sare ee dalka Soomaaliya? Marka hore, madaxweyne Xasan mid ka mid ah sababihii loo doortay waxay ahayd inuu wax ka bedelo culayska dhaqaale ee heysay shacabka Soomaaliyeed, laakiin tan iyo markii xafiiska yimid waxa uu dalka wajahayaa dhaqaale xumo baahsan, dowladdana ciqaab dhaqaale ay ku sii haysaa shacabkeeda, iyada oo qof walba oo xafiiskiisa loo dhiibay uu maalin walba hindisayo sidii lacago akoon shaqsiya loogu shuban lahaa uuna qaadan lahaa shacabka Soomaaliyeed, taasoo aada uga soo horjeeda sababihii loo doortay madaxweyne Xasan. Xasan iyo dowladdiisa ayaa xilligan waxaa la gudboon inay ka hortagto ciqaabta maaliyadeed ee xafiisyada qaar u geysanayaan dadka danyarta ah. Sidoo kale, waa in dowladdu u diiddo dhaqanka wasiirada qaar ku sibeyseen shirkado ay iyagu leeyihiin oo ay dad kale ku qorteen oo ay rabaan inay ku dhacaan shacabka Soomaaliyeed si aysan mar kale fadeexad weyn dhexda uga gelin dowladda Xasheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waana talooyinka iyo digniinaha dhanka xalna ka yimid ee dowladda ku socday, kaasoo ku aadanaa in badqabka amniga garoonka Dancadde halis uu ku jiro haddii aan laga hortagin fadeexadda musuqmaasuq ee dul hoganaysa hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. saaxiibyaal, dawadayaal, wanaagsan, wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka nabadgelyo.